halkan waa raxreeb magaceygu waa hanad cali guuleed gaalkacyo magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug maanta waxa ka dhacay dibad bax aad u ballaran oo ay dhigeen qaar ka mid ah wadayaasha mootada bajaaj ee ka horgala magaalada gaalkacyo dibad baxan waxa uu ka dambeeyay kadib markii wadayaasha mootada bajaaj ay sheegeen in ay cabasho ka yihiin dawladda hoose ee magaalada gaalkacyo lacag xadhaaf ah ayay ku warrameen in lagu soo rogay wadayaasha mootada bajaaj taas oo keentay in maanta arbaca dibad bax ballaran ay ka dhigaan gudaha magaalada gaalkacyo sidoo kale maamulka magaalada gaalkacyo ayay ku eedeeyeen in shirkad gaar ah ay u xilsaareen in ay qaado lacagaha canshuuraha taas oo markaas ku cusub magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug ciidamada amniga magaalada gaalkacyo ayay goobjoogayaashu waxay sheegayaan in markii dambe ay kala eriyeen wadayaasha mootada bajaajta ee maanta dibad bax ka dhigayay magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug maamulka gobolka mudug gaar ahaan kan magaalada gaalkacyo weli wax war ah ma uusan ka soo saarin cabashada ay sameynayaan dadka ku nool gaar ahaan wadayaasha mootada bajaajta ee ka howlgala magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug warkan wixii ku soo kordha idinka ayaa noqon doona ku ugu horreeya ee daawada ama barteena raxreeb.com ayaad kala socon kartaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka puntland axmed karaash oo ku sugan magaalada ceer gaabo waxa uu digniin adag u diray maamulka somalilan waxa uu axmed karaash uu sheegay in somalilan looga fadhiyo inay markaasi ilaaliso dadka ku nool deegaanada sool sanaag iyo cayn waxa uu tilmaamay in qaatumo iyo weliba somalilan looga fadhiyo sidoo kale in magaalada ceer gaabo ay ugu noolaadaan sida gaalkacyo ay u kala qaybsan tahay maamulada puntland iyo weliba galmudug waxaana uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin in somalilan ay qaado tallaabo kasta oo ay ku waxyeelaynayso maamulka madax bannaan ee s s c qaatumo hadalkan ayaa imaanaya iyadoo somalilan iyo qaatumo ee kol hore dagaal markaasi ku dhex maray deegaano ka tirsan sool iyo sanaag waxaa markii dambena taas ay soo dadiijisay in qaatumo ay noqoto maamul madax bannaan islamarkaana ay ku soo biirto maamulada kale ee ka jira guud ahaan dalka xogo ay helayso ee raxreeb.com ayaa waxa ay sheegayaan in siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada jubbaland ay wadaan abaabul xooggan oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe shirar isdaba jooga ayaa ka dhacaya sida wararka ayna helayno ay sheegayaan magaalooyinka addis ababa iyo nairobi oo ka dhan ah axmed madoobe arrimahan waxa ay ka dambeeyeen kadib markii wax ka bedel madaxweynaha jubbaland axmed madoobe uu ku sameeyey dastuurka kaas oo u ogolaanaya in mar kale uu soo laaban karo oo u tartami karo maamulka jubbaland axmed madoobe ayaa lagu eedeynayaa in muddo aada u dheer uu iska sii joogo xukunka islamarkaana u ogoleen in lagula bartamo xukunka maamulka jubbaland siyaasiin dhowr ah oo jubbaland ka soo jeeda waxa ay sheegayaan in axmed madoobe oo markaasi uu yahay sida ay sheegeen dictator aan marnaba doonaynin in isbeddel uu ka dhaco maamulka jubbaland siyaasiinta qaarkood oo aan si hoose ula xiriirnay waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo markaasi ay ku doonayaan inay xukunka ay kaga tuuraan madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe